تعالى وبركاته داودي الميل كستو أجوكتان كسو لوادا برامج كاساكا يدوني دا وقراهني أوكالات كدا وطان تلفزيون كاقران كسو ماليه استوديو هاد لحي مقالة دا مقدشو وانا مالي نمو أربعة تاريخ مرايكو بيغان تهي تدبي طبنكا بشا طبنا دا كون يو سديد يو طبنكا برامج كوا عسيو دا جرال كان وصو تمين ايا عني قوي بران هذا محمد اي ولاشي دليل عدد اسمان قدوة دا برامج كاتكو دا ودون تان هدية بيرادو حاكمي إذن كأفر يتوانكا أكتوبر مركي سنة كدب لا أساسي أما والدي سيوا محاي أجيد كا يوتاريهين برامج كاساكا يدندا أياد قدا ودنتان وربحين كسابسان إذن كأفر يتوانكا أكتوبر سنة كدب مركي لدي سي أجيد دا يوتاريهين قدب دا كلا برامج كا ينودي كوكوسو قد بندونا داود يالوحا كمدا رئيس وزراء حكومة دا فدرال كي سوماليا أو كقيب غلي مناسبة دا بحسيي maalinta beeraha Soomaaliya iyo maalinta cunada adduunka barnaamijka ayaan idin kugu soo gudbin doonaa wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay arwada ugu horeysay ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idin kugu soo gudbin doonaa inta aynu ku guda jirno 40 musharax oo Soomaali ah oo marka ku guuleystay kamid noqoshada golaha deegaanada qaar iyo baarlamaanka dalka Sweden ayaa barnaamijka ku daawad doontaan taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeedna waxa uu ka warbixiyay howlgal ay ciidamada xooga ay ka sameeyeen gobolada shabeelooyinka kuwaasoo deegaano kamid ah looga saaray milishiyada shabaab barnaamijka qaybka xubnihii joogtada ahaa inta badan barnaamijka aynu idin kugu soo gudbin jirnay sida sportiga iyo weliba akhbaraadka caalamka oo qaybaha dambe barnaamijka aynu idin kugu soo gudbino balse intaasi oo idin waxaa ka soo hormaraya warka kooban Cumar Xasan Cali inoo soo jeedinaya waagaag daawada warka kooban waxaanu ku bilaabaynaa shirka 65aad ee ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa ka soconaya magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan waxaana Soomaaliya shirkaasi ku matalaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Fawziya Abikar Nuura shirkaas oo socon doona ilaa 18ka bishan waxaa looga hadlayaa wax ka qabashada cudurrada faafa fidinta adeega caafimaadka iyo in hay'adaha gaarka loo leeyahay ka qayb qaataan horumarinta caafimaadka iyo daryeelka bulshada wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Fawziya ayaa loo doortay ku xigeenka shir gudoonka waxaana ay ka hadashay dadaalada horumarineed ee Soomaaliya ay ku doonayso in adeegyada caafimaadka sare loogu qaado taasoo ay codsatay in lagu gacan siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya macluumaad dheeraada ayaa ka soo baxaya weerara diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen dhulka ay maleeshiyada Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudugga duqayna xagga cirka ayaa ka dhacday meel u dhow magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug waxaana lagu dilay ilaa 60 ka tirsan Al-Shabaab waxaana halkaasii lagu burburiyay gaadiid dagaal oo ay wateen Shabaabku taliska Afrika ee Mareykanka ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidana ka Soomaaliyeed ay fuliyeen howlgalkaasi oo ah kii ugu khasaaraha badnaa ee sanadkan maleeshiyada Al-Shabaab horjoogayaal iyo saraakiil looga dilo wararka dibadda hadii aanu eegnana dagaalada sokeeye ee ka soconaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxaa la soo warinayaa inay curyaamiyeen dadaalada caafimaad ee la doonayo in laga hortago laguna ciribtiro cudurka Ebola arrimaha midoobay ayaa soo saartay digniin ku aadan in cudurka uu ku faafo gobolka waqooyiga Kivu oo ah meel ay ku soo laabteen rabshadaha iyo mandarida taasoo howlaha caafimaadka ka dhigtay kuwo gaabis ama aan gaarin halbeegii loogu talagalay 24 ruux ayaa u dhintay caabuqa Ebola toddobaadkii hore waxaana jirta cabsi laga qabo in cudurkan uu gaaro wadamada Uganda iyo Rwanda sida uu sheegay Stephen oo ah sarkaal sare oo ka tirsan qaramada midoobay waagdaawada waxay intaasi noogu dhamaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xarunta sare ee magaalada Muqdisho markana aan dib ugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka inooga haray oo halkaasi nooga sii waday intabiyaasha barnaamijka
أدبو ماسية هاي عمر حسن علي وأولك كوبان برامجكا إنو سو جيدين أيي أني راهدو ليل عدد وستوديا غلاسون برامجكا ليل رصوح وناس وناسنا وعن ديال تدوينها الصوماليات إنو داوانا ياه برامجكا ساعكا يدني دا سيدو قليو حالينا هاي أرري وناسن لدكا ساعدة جيسكا أفريكا نغلاسو عدا يكو كلاي عالم كانيغا داوانا يا إبراهنو محمد كان وهرية ودنا عور بحنا ذا دنا عور بحنا ذا وحين وهرية إذن كعفري طبعاً كأكتوبر السنة كذي مركي ولا نسي وما حي الجديد ذا وتعين هنا ور بحنا رنت أسير لحريرته وريها إن علي باشي عبد الله علي أيان ودياري وحن وين أبيال هويين ولا على يساقب نوينا سلم إذا ذلك وحوى يمودين قرقة أولها وقاكوت كشقين يهرم كذلك سنفرك يكوى عبرني ولا جنت مستقبل كذلك ذا وحي أحيدنا على إسكابر نابدتك الصوماليين حتى كلمي سيسيبيني آدم كون الجليد وقاكوت كعان السيئة مع الانتاس waxay ahayd mid gabalka u riday nolosha kumanaan qoys oo Soomaaliya waxaana dadka Soomaalida u kala saartay aragtida qarsoon ee kooxaha dhinaca ku macaasha ee wali hortaagay deganaanshaha Soomaaliya weerarkii 14 Oktoobar 2017 waxa uu bedelay fikirka muwaadiniin badan oo rumaysnaa in Al-Shabaab ay u dagaalamayaan in dalka ay ku xukumaan diinta Islaamka laakiin taasi waxa ay beeniyeen oo meesha ay ka baxday markii maanta oo rag galabsan ay ku xasuuqeen maalin cad magaalada Muqdisho dhalinyaro badan oo qaarkood aad ugu dhiireen inay ka soo hormuqdaan halganka dalka looga xoreynayo argagixisada ayuu weerarkii 14 Oktoobar ku dhiirigeliyey inay safaraha ka laaban sida dalkan ugu xoroobay lahaa xulafada Al-Qaacida marka laga soo togo dhalinyaradii gurmadka 14 Oktoobar ka qayb gashay haddana waxa ay kuwa kala go'aansadeen inaanay ku koobnaan gurmadka keliya balse ay ciidamada qalabka sida isbarbar taagaan dhalinyaradan mar kasta wajiyadooda kama muuqato farxad badan waayo uma aanay iman goobtan inay helaan darajooyin ama ay ku labistaan daris ciidan oo qurux badan balse waxa ay doorteen inaanay gumaadka kooxaha nabadiinta ku sugin guryahooda waxaana marka ay dhammayseen tababarka ciidanka lagu magacdaray mutada 14 Oktoobar oo ka mid noqotay ciidanka xoogga dalka tacdadii xanuunka badneyd ee aanan mar laba lehid maami karin ee sanadkii hore ka dhacday magaalada Muqdisho isgeyska Soobe ee 14 Oktoobar ayaa waxa ay igu reebtay raad aad u xanuun badan kaasoo aanan jiirkayga ka goynin midaasoo aanan marnaba aanan hilmaami karin midaasoo igu reebtay filanwa waxaan ahaa jaamici shaqaysta noloshiisa maareeya waxaan ka doorbiday noloshii aan ku jiray inaan furinta imaado oo aan difaac galo kadib markii aan u adkayso waayo dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee maatada leh ee aan waxba galaysan ee qoys walba ee Soomaaliyeed saameysay guutada 14 Oktoobar waxay door firfircoon ku leeyihiin howlgallada ay ciidanka qalabka sida ka wadaan goobo ay ku jirto shabeellada hoose oo dhowaan ciidanku xoog uga sifeeyeen kooxaha nabadiidka deegaanada ay ka joogeen qaar ka mid ah dhalinyaradaas ku biiray ciidamadu waxay ka rumsheegeen hadafkoodii ahaa inay u bareeraan cadalba oo qaarkood ay ku nafayeen kuwana ku dhaawacmeen
allah u naxariistay cabdullaahi macalin ibraahim waxa uu 22-kii agoosto ee sanadkan u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhaca shabeellada hoose oo ay ciidamadu ku qaadeen filisin ay deganaayeen argagixisadu madaxweynaha dalka oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb galay janaasada askarigaas si lama filaan ahayd waxaana aabbihii dhalay geesigaas shahiiday uu sheegay inuu ahaa ruux kula taliya wiilkiisu inuu kaalin fiican ka qaato difaaca dalkiisa taasina ay ku hagtay inuu u geeriyoodo anaana ku guuraabiyena ciidanka anaa u qoray anaa ku guuraabiyey anaanu yani maaragtay weliba ayidoo duuban ayaan ku hayaa oo ilaa taariikhiisa magarad anaa ku guuraabiyey inuu dalkiisa udhinto qarankiisa udhinto ilaahay baa mahadda iskale rasuulkiisa sharafta badan baa mahadda madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka soomaaliya ayaa sharaftahay waan ilaahay baan ku mahadinaynaa asigana waan uga mahadinaynaa sidii ou noo sharf meyd badan waa ku dhintay xaafadda yah madaxweynaha qarankan inuu yimida yani janaasa kuna dukan marka asigana nasiibkiisa uu qabaa anana nasiibkayga waa sharaf bay ii tahay guutada 14-ka Oktoobar waxay hadda joogaan magaalooyin badan oo ku yaalla gobollada shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe oo ay qaarkood argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay si qasab uga saareen waxaana ay qayb ka yihiin howlgalka ciidanka xoogga dalka ee ku baadigoobayo haraadiga kooxda al-shabaab maanta waxaan ku suganahay magaalada marka banaanka magaalada ayaan difaac ugu jiraa waxayna ii dhalinaysaa hirijiilo iyo dhiirigelin maadaama hadafkaygu uu ahaa inaan la dagaalamo cadowga qaybtii ugu muhiimsanayd waan gaaray ya kadib markii aan gacanta kula wareegnay magaalada marka oo aan ku laynay cadow aada u fara badan waxaan aaminsanahay hadafkaygii ugu weynaa inay weli ii dhiman tahay oo ah in ciidda soomaaliyeed laga waayo cadow in ciidda soomaaliyeed laga waayo shacab soomaaliyeed cid dambe ee xasuuqaysa inta middaa laga gaarayana waan u taaganahay labaana mid sugi inaan waddada ku tago sidii walaalo iga horreeyey ay ugu tageen iyo inaan hadafkayga iyo yoolkayga gaaro oo ah inaan ciidda soomaaliyeed xornimo buuxdo oo taam ah aan gaarsiiyo gobolka shabeellada hoose waxaa muddo ka socday dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo la rumaysan yahay inay gadaal ka hurinayeen kooxaha nabadiidku si ay u gabaasadaan deegaanadaas laakiin qorshahaas waxaa burburiyey saraakiisha horkacaysa ciidanka qalabka sida oo ay ku jirto guutadan 14-ka Oktoobar kuwaas oo ku guulaystay inay kala qaadaan maleeshiyaad muddo sannado ah isku horfadhiyey gudaha magaalada marka marka waxaan rabnaa askari qoray ku wada kara oo 14-ka Oktoobar aan ahayn ma jiro waxaan rabnaa marka iyo magaalada dhexdeeda qofka way ka caagan tahay qofka sharci ah oo 14-ka Oktoobar asiga wato saraakiishii hadda la shaqaysa ani hadda meesha tali ururka maahay tali guta ka ah taliyaha ciidanka hadda meesha jooga waa kan ururka rag badan waa saraakiida iga dambeeyaan oo shaqo fiican ayuuna jooga shaqadaas insha allah waynu ku filan yihiin ayagana waxaan ka rabaa inay kontrolaan labada dhinacba insha allahu in la kontroolo dhinac dulaal ka imaan karta ma jirto marka waxaa ka fiican in la ilaaliyo waxaa ka fiican adigana go-aanka qaataa yaa ma laga qofa kaali kartaa go-aanka hadda saa u qaadateen oo meesha u joogtaan u qaata go-aankaas waana isdhaarinaynaa iskaga hari mayno ninkii balaaya sameeyana luuqa leexda ka hor soo noqona inaan go-aan qaadanno waa oo dhaarin aan qaadano askariga markii qaali kar loo dhaaran soo lama dhaaliyo ilaahay dartiisa inaan u dhaaranno inaanan qof muslina dambe aanan gacanteena ku duleen ya ninkiinaas aan fulin karin oo farta taga hadda nin fartaaga ma jiro sama annaga waxaana deeqda annaga waxaana deeqda jihaadkaas annaga keena dhinta haddaan shaalo dirno keena dhintana waa shahiid keena nool waxuu ku noolaa sharafii ciise ku noolaana sanad kadib 14-ka Oktoobar waxay dad badan isweydiinayaan wixii dhacay oo u baahan in si dhaba laysu dul taago sidoo kale caruur badan ayaa isweydiinaya waxa ay galabsadeen waalidiintoodii ay waayeen waa hubaal ma iloobi karayna muwaadiniintii aan ku weynay 14-ka Oktoobar sanad kasta maanta oo kale ay maalin si gaara loo xasuusta muwaadiniintaas warbi
warbixintaasi calabaashi cabdullaahi ee la xiriirtay ciidanka 14-ka Oktoobar oo sanad jirsaday ayaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayay qayb ka ahayd oo aad kala socotaan telefishinka qaranka. markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta beeraha Soomaaliya iyo maalinta cunada adduunka. beeraha ayaa qayb ka ah wax soo saarka dalkeena uu leeyahay, balse waxay u baahan yihiin in maalgelin ballaaran lagu sameeyo wax soo saarka beeraha si horumar ballaaran beeraha dalkeena ay u yeeshaan. haddaba warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo diyaarisay Nasr Bashiir Cali. inaanu baahan nahay inaan cunto kusoo iibsano ku dhawaad $2 bilyan sanadka, wax ka badan $1 bilyan oo dollar. aana leenahay in dhul beereed haddii wax laga soo saaro quudin kara Afrikada. munaasabaddan oo lagu xusayay maalinta beeraha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taa hadafkeedu ahaa in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka beeraha dalka. wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay munaasabadda, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday safaaradda Qatar, xubno ka socday hay-adaha caalamiga, iyo qaar ka mid ah beeralayda Soomaaliyeed, iyagoo halkaa ku soo bandhigay qaar ka mid ah waxyaabaha ka soo go'a beeraheena. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa sheegay in beeralaydu ay hoggaan u ahaayeen horumarka dhaqaalaha dalka xilligan ay muhiim tahay inay soo nooleeyaan doorkooda, taasoo ka qayb qaadanaysa soo celinta sharafta ummadda Soomaaliyeed oo ku xiran in dalkeennu uu gaaro isku filnaansho dhaqaale. waxaa muuqda iftiin caddaynayaa inaad mar labaad noqon doontaan burburka wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. waxaa muuqata mar labaad inaad noqon doontaan furihii noo furi lahaa sidaana dunida dib ula falgeli lahayd. waxaa muuqata mar labaad inay dadka Soomaaliyeed ku soo qancayaan in la cuno cuntadeenna inay ka caafimaad badan tahay in la cuno tan dibadda laga keeno. waxaan soo dhaweynaynaa inaan annagu bilaabno inaan guryaheenna ku cunno cuntada beeraheenna laga soo saaro. waan aaminsanahay inay jirka iyo xaqligu u wanaagsan tahay marka labanoo dhiga tan dibadda laga keenay oo gacmaha lagu soo rimiyey. waxaa kaloon aaminsanahay inay dowladdu ka shaqayso in dhaqaalaha ay ku bixiso soo gadasho cunto. hadda kadib aan isku dayno inaan ku bedelno inaan idinkeeni ka gadanno intaan gadan lahayn cunto dibadda laga keeno. dowladdeenu waxay ku shaqaysaa soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. soo celinteedu waxay tahay inaadan tuugsan. siyaadan tuugsan macnaheedu waxay tahay waa inaad ku soo saarta wax waxaad ka soo saari kartaa beeraha. markaad isku filan tahay ayaad waxaad gaari kartaa go'aan xor ah oo aad kula dhaqmi kartid dowladaha kale oo aad la dhaqmaysid iyo dunida inteeda. wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Nuur Ciid ayaa xusay wasaaradda beeraha ay ku dadaalayso sidii suuqyo dibadda ah loogu samayn lahaa wax soo saarka beeraha Soomaaliya. ra-iisul wasaare, waxaa wasaaraddu ka warqabaysaa dibuulista kaabayaasha beeraha Soomaaliya, gobiyadii kanaalada iyo infrastructure beeraha Soomaaliya waa u tahay inaanu dowladdu ku soo gaaray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hay-adda cuntada adduunka WFP waxay kula heshiisay in hay-addaasi ay beeraleyda Soomaaliyeed ka iibsato cuntooyinka ay gargaarka u bixinayso, iyadoo dhammaystirka heshiiskaasna lagu soo bandhigay munaasabadda. ra-iisul wasaare Qeyre ayaana ku tilmaamay bilow wanaagsan qorshaha xukuumadda Soomaaliya ay ku doonayso horumarinta sidii suuqyo
loogu samayn lahaa dalagyada kasoo go'a beeraha Soomaaliya. Afar kun oo mashariigtan ka iibsanaya waxaan leeyahay waa shaqo yar oo bilow ah, waa dhilix bal buru dhilay. Waxaan leenahay waa in wax walba oo aad Soomaaliya gelinaysaan aad ka iibsataan beeralayda Soomaaliyeed dalalka deriska oo aan haysan raashin ku filanna. Waxaan leenahay waxaa idin soo saaraysa beeralayda Soomaaliyeed ee ka iibsada hagaag aad bay umahadsan tahay Nasr Bashiir Cali oo warbixintaasi inoo diyaarisay. Barnaamijkeena ayaanu weli ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida. Markan waxay inoo xiga iyo Leyla Cadeed Isma. Aada umahadsan tahay Ibraahin. Oo wasaaradda boosada ee isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay arwadii ugu horreysay ee isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda. Arwadana ayaa waxaa loogu talagalay inay kulmiso dhammaan daneeyayaasha isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda dalka, sida shirkadaha isgaarsiinta internetka, websaydyada sameeya, iyo sidoo kale jaamacadaha bixiya aqoonta ICT-da iyo weliba hay-adaha dowladda ee ku shaqeeya isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda. Wasiirka wasaaradda boosada isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, ayaa waxa uu ka warbixiyey carwadaasi ay wasaaradda isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya boosada ay shalay ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Mar uu ka hadlayay arrimahaasina waxa uu sharaxay ahmiyadda ay leedahay. bismillahi irahmaan iraxiim. S N T V aad iyo aad u mahadsan tihiin. Carwadan bandhigga isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada Soomaaliya, saa u sheegtay, waa tii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo. Carwadan waxay isu keenaysaa dhammaan qaybaha kala duwan ee isgaarsiinta, ha noqoto dhinaca dowladda, ha noqoto shirkadaha gaarka loo leeyahay isgaarsiinta, ha noqoto waxbarashada ama kulliyadaha xagga tiknoolojiyada ICT-ga, meelay iskula falgalaan, ay kusoo bandhigaan heerka tiknoolojiyada dalka uu marayo, meelay maartay macluumaadkooda ay ku qaybsadaan, meelay adduunyada maartay iyo bulshada Soomaaliyeed ay ku tusaan halka ay marayso tiknoolojiyada dalka. Marka bandhigan wuxuu u suuragelinayaa dhammaantood meelay goob isku wada arkaan, aqoontooda iyo xirfadooda isku weydaarsadaan, abuuraan iskaashi wax wada qabsi ayay abuuri doontaa. Marka waxaan rajeynaynaa inay kasoo baxdo carwada markay dhammaato in tiknoolojiyada dalka heerku maraya ummadda Soomaaliyeedna ay fahamto, caalamkan ay ku baraarugaan, soona jiidato dhaha caalamka, ama ha noqoto maalgashi, ama inay la falgalaan baxweynta guud ee isgaarsiinta dalka. Marka qorshaha wasaaradda ee ku wajahan horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada, barnaamijkan qayb ka yahay runtii aad iyo aad, sababtoo ah waxaa saldhig u ah isgaarsiinta waa wax tixana ah oo maaragtay soo socday. Waxaa saldhig u ah hirgelintii email marintii sharci isgaarsiinta qaranka, waxaa qayb ka ahaa aasaasidii hay-adda qaranka isgaarsiinta qaranka oo ay tahay hay-addii loo abuuray inay maaragtay fuliso ama meel mariso sharciga isgaarsiinta. waxaa qayb ka ahaa dib u soo celintii .so. intaas waxay saldhig u ahaayeen ama aasaaska u dhigaayeen in carwada maanta aan qabano iyo tiknoolojiyada heerka maanta ay marayso inay gaarto. runtiina tiknoolojiyada waa wax qof kasta oo Soomaaliya saameyn ku leh, guri kasta ayay saameyn ku leedahay, ama qofku wuxuu isticmaalaa telefishin, radio, wuxuu isticmaalaa Facebook ama siyaabo kale. hadda waxaa lacagtii ayaa bangi ayuu noqday tiknoolojiyadii, maadaama saameyn ay ku leedahay qof kasta oo Soomaali ah ama caalamkaba. Waa muhiim in wasaaradda mar kastaba u taagnaato horumarinta iyo qorsheynta iyo wax meel u dhigidda sidii loo sii horumari lahaa. wasaaradda marka waxaa qorsheysan, qorshahaas waa kii sanadka lasoo dhaafay oo u gogol xaaray in bandhiga maanta la sameeyo. hadda waxaa qorsheysan inay horumariso adeega loo yaqaano e-commerce ama e-government, oo ah dadka Soomaalida adeega ay kula falgalaan dowladda ama ayaga dhexdooda ama ganacsatada in laga dhigo digital ama electronic ee u fududaato qofka soo gurigiisa joogo. sidoo hadda lacagta uu isticmaalo in adeega dowladdan uu isticmaalo.
waxa kale oo qorsheysan inay dejiso siyaasadii istaraatiijiyada mustaqbalka fog lagu horumarin lahaa ama lagu gaarsiin lahaa meel ay noqoto meelaha ugu horreysa Soomaaliya inay gaarto caalamka. Marka qorshooyinkaas ayaa yaallo. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa carwadanta ku xigta oo sanadla ah samigta marka la qabanayo iyadoo siyaasadii istaraatiijiyada ay degsan tahay iyadoo meel wanaagsan laga gaaray waxa loo yaqaano e-commerce ama adeegsiga online-ka adeegyada dowladda ay bixiso ama ganacsiga dhexdiisa in maaragtay aan gaari doono carwada labada hadduu la yiraho. Wasiir, marka laga soo tago waxyaabaha wasaaraddu ku guuleysatay intii yareed ee joogtay, laga soo bilaabo ansixintii sharciga isgaarsiinta iyo soo celinta adeeg cusub iyo aasaasadii hay-adda iyo carwadanba, ma jiraan qorshayaal kale oo cusub oo lagu dhiirigelinayo horumarinta isgaarsiinta oo mustaqbalka ama sanadka soo socda idin qorshaysa? Runtii waxyaabo badan way soo qabsoomeen, laakiin wixii ma aha wax maalin la qabta oo meesha looga tagay, wixii way socdaan. waxa ugu muhiimsan oo hadda aynu rabno in isgaarsiinta ama guud ahaan teknolojiyada ama wasaaradda adeegyada ay bixiso inaan kusoo kordhino aada u horumarino, waxaa hadda aan howlgelinay boostadii oo hadda bilaabatay in la dirsado adeegii boostada dibadda ay ka keento si wanaagsan ayuu u bilowday. Waxaan runaa inaan sii horumarino. waxaa muhiim ah oo haddana laga maarmin in aqoontii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku baran lahaayeen ama shaqo ugu heli lahaayeen kuna horumarin lahaayeen isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalka in la horumariyo. Si awadeed wasaaradda waxay dib u furtay ama dib u howlgelisay macadkii isgaarsiinta qaranka oo aynu rabno inay soo saarno dhallinyaro xirfad leh, aqoon u leh teknolojiyada. Hadda wuxuu ku shaqeeyaa macadka wasaaradda gudaheeda, laakiin waxaanu rabnaa dhowaan inaan maartay bannayno dib u dhisno dibna ugu howlgelino macadkii isgaarsiinta Soomaaliya oo aada caan ku ahaa inuu soo saaro kaadiriin ama aqoon-yahanno ku xeel dheer xagga isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Marka wasaaradda insha allah waxyaabo badan ayaa u qorshaysan. wixii laga filay ama laga rabo ama meesha aan rabno dalka inaan gaarsiino weli maanan gaarin, laakiin waxaan rabnaa in maalin kastaba waxaan ku xisaabtanaa habeenka markaynu saxanayno ama usbuuc kasta markaynu shirka yeelanayno maxaa noo qabsoomay usbuucan, maxaana usbuuca kale noo dhiman. marka insha allahu qorshooyin badan ayaa yaallo oo aan rabna teknolojiyada maalin maalinta ka dambeyso in heer aan sii gaarsiino. ugu dambeynti, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya dal iyo dibad, kuwa isticmaala adeegyada teknolojiyada iyo kuwa aan isticmaalinba, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maxaad kula talinaa? guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa in adeega isgaarsiinta iyo teknolojiyada waa adeeg aada u wanaagsan. waxaan kula talinaa adeega inay isticmaalaan, gaar ahaan .so oo hadda dib ugu soo noqday gacanta shacabiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. laakiin waxaan kula tali lahaa in adeega teknolojiyada ama isgaarsiinta waa seef laba aflaa, inay si wanaagsan maarata u isticmaalaan, inay ayaga aaraadooda isku weydaarsadaan, inay ku ganacsadaan, in waxa wanaagsan lagu fidiyo wuxuu ilaahay na faray iyo diinta lafteeda aqoontii diinta lagu fidiyo. laakiin in waxyaabaha xunxunka ah oo dhaqanka islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed aan ku suubanayn in aan loo isticmaalin, inaan loo isticmaalin in qaranka lagu dumiyo, in maaragtay dacaayado aanan raad lahayn aan meel salna aan ku hayn inaan lagu fidinin. marka waxaan rabnaa in si asluubaysan islaamnimo ah, soomaalinimo ah wanaagsan oo ah caruurteena baraysa hab dhaqanka wanaagsan ee loo isticmaalo teknolojiyada in loo isticmaalo. adeegaas maalin maalinta kadib waa sii kordhi doonaa. waxaan ka wasaarad ahaan u ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in maalin maalinta ka dambeyso adeegii aada u baahnadeen in guriina ladikugu keeni doono, ama ha noqda kan dowladda idinkaga xiran, ama ha noqda kan adinka dhexdiina aad ku ganacsataan, ama qaraabadiina iyo dadka idinka maqanba, in ladiin fududeeyo oo aan kordhino waxyaabaha aasaaska u ah oo ah in internet raqiis ah, jaban, tayo leh, qof kasta meeshiisa ugu geyno beled iyo baadiyaba, meel kasta ay joogaan inaynu gaarsiino fiber optica ama maaragtay internetka xawaarihiisa dheereeyaan si adeegaas ugu fududaan. marka insha allah waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed la jaanqaadi doonto teknolojiyada casriga meesha hadda ay marayeen. waxaa kaloo aada iyo aada ii rajo geli ummadda Soomaaliyeedna aan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan da'yarta Soomaaliyeed, maadaama 70% ee 30 sano ay ka yaryihiin, in dhallinyaradaas teknolojiyada lagu baraarujiyo, loo fududeeyo aqoonta teknolojiyada, inta badan wixii suuragala bilaash laga dhigo,
ganacsatada waxaan ku dhiirigelinaa in ardaydaas dhiirigeliyaan la sponsor kareeyo laga bixiyo qaradka jaamacada la dhiirigeliyo meelo ee maartay ku baraati kareeyaan loo fududeeyo markay ka soo baxaan shaqooyinka loo fududeeyo sababtoo ah aayaha soomaaliya iyo aan caalamku la falgeli karno waa tiknoolojiyad tiknoolojiyadan waxay u baahan tahay cid horumarisa dhalinyaradii waan haysanaa aqoontiina way taallaa ina intaas la isku kabo oo gacmaha iswada qabsano ama ha noqoto dowladda ganacsatada iyo bahda waxbarashadaba inaanu si aan usoo saarno mustaqbalka dhalinyaradii horumari lahayd tiknoolojiyada aad iyo aad umahadsantihiin waa hagaaga wasiirka boosada isgaarsiinta xukuumadda federaalka ayuu ahaa uu ka hadlayay carwada ee wasaaradda boosada isgaarsiinta shalay ka hirgelisay magaalada muqdisho ee isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda in ay kulmiso loogu talagalay barnaamijkeena saaka iyo dunida ayuu qayb ka ahaa xaasina ibraahim waxay noo xiga 40 musharax oo Soomaali ah ayaa waxay ku guuleysteen ka mid noqoshada golayaasha deegaanka gobollada qaar iyo weliba baarlamaanka dalka Sweden. Labadii sano ee ugu dambeysay ayaa waxaa sii kordhayay tirada Soomaalida ee ku nool dalalka caalamka ah isla markaana u tartamayay ka mid noqoshada xilal kala duwan ee baarlamaaniga. haddaba wariyaheena maxamed shidane ayaa warbixin arrintaasi la xiriirtaa inoogu soo diray dalka Sweden. xubnaha siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa uu ku soo baxay ama ku guuleystay doorashooyin ka dhaca dalka Sweden ayaa iyagu waxay ahayeen kuwa ka kala tirsan inta badan xisbiyada dalka Sweden marka laga reebo xisbiga lagu tilmaamo cunsurinimada ee asagu ka horjeeda soo galootiga waaraa xisbiga loo yaqaano safaariya dimuqraadi waana warku intaa ku daraya in 40 xubnood oo Soomaali ayagu ay ku guuleysteen ka mid noqoshada baarlamaanada deegaanka gobolka iyo kan guud waxaana markii ugu horeysay baarlamaanka dalka Sweden ku soo guuleystay ama doorashada ku soo baxay gabar Soomaali ah oo lagu magacaabo Leila Cilmi Cali Leila ayaa noqonaysa taariikhda dalka Sweden gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ayagu fadhiisata baarlamaanka dalka Sweden oo halka lagu arrimiyo dalkan axmed xisu asagu waa mudane ku soo baxay gobolka fasterbotten ee waqooyiga dalka Sweden ayaa warbaahinta qaranka uga hadlay guud ahaan siyaasadda iyo doorashooyinkii qaabka ay u dhaceen doorashada dhacday bishii september 9-kii oo ay ku tartameen xisbiyo badan oo ka mid ah xisbigaani aan ku jiro xisbiga bilix la yiraahdo soomaali badanna way ka qayb qaateen wixii codeeyay iyo wixii markaa maaragtay iyagoo markaa siyaasiyiin ahaa qiyaastii hadda markaa tirakoobyo la sameeyo waxaa jirtay soomaali badan oo musharaxiin ahaa waddanka oo dhan Sweden qaasatan ilaa adigu waxaa lagu qiyaasaynaa ilaa inti gaari ilaa 40 oo u wada sharaxnaa maaragtay degmada gobolka iyo muxuu ahaa golaha shacabgabo doorashadu way dhacday kadib markaa maaragtay waxay noqotay in aan labadii muxuu ahaa bilix iyo milig ay u suurtageli weysay inay helaan aqlabiyad maaragtay ka badan 100% taas oo sababtu ay tahay in xisbi kale oo xisbi markaa maaragtay muxuu ahaa cunsuri ah oo asagana ku jiray oo markaa maaragtay aqlabiyadiisi markaa maaragtay aad u korday kaasoo sababay in muxuu ahaa labada dhinacba markaa maaragtay inay awood u heli waayo inay helaan maaragtay 100% macnaha maaragtay waa arrin muhiima qofka soomaaliga sharxay dee waa qof siyaasi ah xisbi ka mid ah xisbigiisana markaa maaragtay aaminsan in ummadiisi markaa maaragtay uga faa'iideyn karo inkastoo muddo bilaha laga joogo markii doorashooyinku ay dhaceen ayaa ilaa iminka waxaana lagu guuleysan in lasoo dhiso dowlad waxaana sababta loo arinayaa in xisbiyada labada dhinac ay noqdeen kuwo babardhaca oo ayagoo aan kusoo guuleysan inay dhisaan dowlad miyaha baarlamaanka dalka Sweden go-aan u qaatay ayaa waxaa lagu tilmaamay in mar kale laga codsaday inuu soo dhiso dowladda ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Sweden Stefan Löfven oo kasoo jeeda xisbiga social demokraadi waa hagaaga aad buu umahadsan yahay wariyaha dalka Sweden warbaahinta qaranka ugu soo warama maxamed shidane ayaa kaas ahaa markan barnaamijkeenii ayaan weli ku guda jirnaaye lila waxaynu xiga waa yahay ibraahim oo taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa ka warbixiya howlgalo ay ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolada shabeellooyinka kuwaasoo looga saaray maleeshiyada nabadiidka ee shabaab
تليها حوغا دالكا صوماليا سريا غاز داهر آدن علمي يا شيغي إذا كان حقيقي إن إيدن كحوغ دالكا يكو بوليستين إن أي مليش شباب أي كساران شعبيغا كنو القبرة داسي شبلوين كا أو يكو سوريين إن أي كقادان لعلوه بعد أحوالات قطدا إيا بيروليدا مروري ماسي كان لينا وحاو شرحي ديغانو ده هول قلدا سي لغا سميه لغا ساري مليش كده نبديد كاي شباب هذا قرشاسي انتقان نقول لغو قاري وشدد لغا الحروي كفشي لبعطة عيدا كسو قارتنا منجرين ومركو غوريسي او متقانا عيدا كانوا الالي حقيقي حيبتا مركا مقدشو ديغانا اول كرن ديكيو لانا اوسر رسمي ودهو سي حيبتا اسعيونا قلتو ميل نمضيات dadku joogana ayna madku noolaadaan guul shaqaysan taas guul weyn baa laga gaaray ee maxaa ku raadaha hadda waxa ka dambeeyay waxa rajaynaynaa in wax dhibaato ah shacabka Soomaaliyeed iyo magaalada Xawfa ay isku kala kulmeen arintaas markan ku guuleysanay oo dhameystirnay waxaan sameeyney badbaadada number 2 wax liiraado ama badbaadada qaybteeda labaad qaybta labaad waxa ku jaantay Hir Shabeelle ee iyo qaybo kamid ah mataqaana Shabeelada hoose isku darkooda ka bilaabay ku samaysan tahay waxaan bilownay arrintaas sabtida dhaweeda la soo dhaafay guulo waaweyn baa laga gaaray waxa la xaqiijiyey wabiga dhabadiisa dhinac cadow ku dhumanaysana maalmuhu dhinac wareega habeenku dhinac wareega dhibaato ku hayay shacabka Soomaalida meesha jooga xoog looga qaado nin kastoo beerta usoo go'do inta usoo go'day 1/3 ayaga askar ama 100 ama 100kii maxaa ku raadaa soddon ayaga lahaa hadii laba kintaal ku soo go'do mid bay leeyihiin hadii mataqaana laba neef oo xoolo meesha ku haysto mid bay leeyihiin ama saddex marka dhib badan bay ku hayeen shacabka dooyo waxay sameysteen oo yar yar oo marna xagga loogu gudbo marna xagga loogu soo gudbo dooyihii waa qabanay wax la gooyay iyo wax la jibjibsho iyo wax inta la soo qaado badankooda degmada Balcad degay noqdo amaanka baa laga dhigay dhibaato badan baa la gaarsiiyey runtii waxaan ku dadaalaynaa marka in aan ka dulqaadno shacabka Soomaaliyeed ee beerleyda ee maxaa ku raadaa muruqmaalka ah ee maxaa taqaana yani in khasabka raashinkoodi iyo beerta waxa ku soo gaar loo qaado inaan u celinno xuquuqdoodi ay ashtaan awoodna u helaan in ma taqaana beerooda si nabad ay ku fashaan ciidankuna aad buu u guuleystay arrintaas waxaad baan u celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiishiisa iyo askartiisa ee fuliyey operationkaas si habsameed ay u fuliyeen ayuu wax dhibaato ah haba yaraatee aan shacabku u geysan laakiin ka dulqaaday curaabtii iyo dhibaatadii ay nimankaas argagixisada ay ku hayeen waa socdaa operationkaas waana socon doonaa waana la degi doonaa dhulkaas lagama yaabo in mar dambe ay ku soo noqdaan waxaan ku tali jirnaa inay dhulkaas noqoto dhul nabadeed oo dadka Soomaalida oo degan ay nabad ku noolaadaan beerahoodana ay nabad ku noolaadaan marka operationadu way sii socon doonaan way ka balan doonaan qorshahaas dagaalku Hir Shabeelle iyo maxaa ku raadaa kuma ekaan doono iyo Shabeelada hoose wuu sii socon doonaa waad ogtihiin inuu ka bilowday balad weyne oo la furay wadani balad weyne burburtay waa marka dhinacyo badan buu ka bilaaban doonaa Galmudug buu ka bilaaban doonaa Baydhabo buu ka bilaaban doonaa Kismaayo iyo wuxuu ka bilaaban doonaa Xamar inta u dhaxaysa waxaan ku dadaalaynaa oo naga go'an inaan dhibaato dambe shacabka loogu yeelin wadooyinkaas waaweyn ee dalku isku xiran yahay isku mara nimanka argagixisada oo aan marnaba ogolayn shacabkaas Soomaalida inuu nabad ku noolaado oo marnaba ogolayn in mataqaana dadkaas caruurtu iskool u aado oo marnaba ogolayn ilmuhu dugsi ay dhigtaan oo wax loo ogol yihiin jirin raba inay u diyaariyeen cunug kastoo dhashay wiilay gabar inuu isqarxiyo inuu isqarxiyo wiilka yarka noloshii waxay rabaan waxay ka dhigeen ummadda Soomaalida qarax iyo dhibaato ku abuuray waalidiintan waxaan kala talinayaa inay caruurtooda ka ilaalsadaan argagixisada si ilmahooda aysan uga lahayn maxaa yeelay ayagu ma rabaan ilmahooda inay keenaan hadday ka dhab tahay wiilashooday keeni lahaayeen gabdhahooday keeni lahaayeen markaas way macquul noqon lahayd in at least wax ku sheegaan laakiin in ilmihiisi meel ku haysta inuu ilmahaaga mataqaana uu qarax iyo dhibaato u abuuro doqonnimay ku tahay inaad aqbasho fikraddaas
هذا رول كتاي شباب عروتو ده كيرين دعال كسو قليين ميلشو ده كيرين دعال كسو قليين قبله ده سو قليين أنك أرجنو أي واحد اسمي لابين كوا ملاحظة بحب لابين اسمي لابين تحب لابين سما أرنتا سواح كتوسا إسا إن أي رجل شعب كسومالي إن جمالان ميلش يير كا دان يرا ده سومالي إن مما خصبو يمد متقن مسح هذا لقى حظ تلا قد يقولي أسخر هذا مرك كواتر من هنا ده وراي وهاي أسخر حيل إذا كتبت يقول وش سكاري وا هذا واحد كله واقي أنا هذا أسخر حيل سرعة هذيرة بل أنا أسخر حيل أنا كلا لا ما تصير أسخر حتى الناس كتير لقى ويا أنا كنا كتير نار بقصي مدر إنسان نفس ده هو بابس ولا شيء الكار وحاله وروح كفي عنا الله إذا كف كرتان بريت إنا عرفت ويل كاي أذكر سطير أذكر كسب حي أنت أسخر حيل لا هي أنا كيف فكرته وأنا ما حسوق الحناية صوب حاجة مقر وحاجة مقر حاجة سوق الحناية نرشة إلهي وأبوري إن بلاد النقطة تدخل نقطة مجتمع عن فعله لقومة تلقي الناس أسخر حسوا دين الإسلام كل ما أقول إلا اشتروا مرك أنت أثنا قرن ويدان ونسيب درو بس كحدين إلا حد ونسيب درو نبوك أرجع حسنا مثلا الواحد كشقينا ين وعلي وراه لينين عروته ورونا حضرتك الصوماليين وركتل بحق قديدر خودن اتكو دان المنطقة نضد كل إنسان كي أودين وادي شيء ككرام مسكينه بيرت سكفر لا يمجرس سجور وادي شيء مين كان حي شعب كان صوماليين حاجات وحود دان ورنا وديب حساب تما عقلي وحدود كم قيادة ديب حساب تما صور تقل ما قرح إنه ذلك خباب إنسان وحنا حقيقة إننا ملكو جارين تظن بديل إنسان مو إننا كقول إنسان وحقيقة مرك حقيقة تابتة كدايه ومدو صومالي قرحة يدبات يدلك كدايه فما سنتين واتهي آدي وما سيها كاسنا وحو آهات تليها عيدن كحوق دالكا صوماليا سريه قاس داهر آدن علمي وخور بحين يي قول قلاء عيدن مدى حوق دالكا صوماليا اي كسما يين ديغان لا كتر سنقو بلدا شبلوين كا رامش كاساكا يو دنيدا يو قيبكا آها waraysigaasi ama warbixintaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatana Ibrahim Aadan Maxamed Faransa aad ayaan ansiyo Habib Ahmed Ali Sport aan aad u mahadsanahay Ibrahim adiga iyo Leelo iyo socodka saaxiibada dhamaan farsamada yaqaanada TV-ga ان شاء الله غلب غرونكا ويش ادمد عبد العزيز وحا لو يااراي كورن كاترسن وريغ لباد اي هريالكا كوبدا كولغا اي ويلشا وحانا ان غرونكا ويش شلل غلب كو هردمي كوخا اد كو خيفالتما اي هيغن يورسيد ان دانكا ويلشا لبادا دينا ايا سو بندغي يار اد قرح بدنين او اد لو رياقي ان انكاسو لبادا كوخود اي دانكا اود اد اسغا دو دوين حدنا او دنبين وحا غوليساي يارتويدا كوخدا كوبدا كولغا اي ويلشا هيغن ولي يمد سدح يو لحظة من البعود هالك أرسلنا أي كان ستي سيديد يو كنتر من البعود وحانا لابد جيسو يو برسونال كوعد كادي يرتوي دو كوعد هيغن وحان دو غان كو خطي ريالك كوحا هيرك كوواد يكو بدا كولاق اي ويلشا وكاسو عني يقران كمويش اي دقمد عبد العسيس ان ريالك ولي فريكما قوانا انكسو هيغن هد اي غان كي ساقبتي وحانا أرسلنا ولي عيارا عدك سودا كولما اي عياريان heegan iyo dakada iyo soo kale horseed iyo dakada iyadoo in ciyaarta ugu dambeysa ama ciyaaraha dhexe ee heegan iyo dakada lagu go'aamin karo horyaalkan hadii heegan ay gool gaarto kulankaasna iyada ayaa loo calaamasaari doonaa laakiin hadii heegan laga adkaado ayaa horyaalku noqon doonaa mid wali aan dhinac u dhicin inkasoo horseed